nabadda wadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah aynu ku eegi doonno dood cilmiyeed lagu qabtay magaalada Muqdisho kaas oo looga hadlayay qadiyadda Soomaaliland. Waxa ay ku dhawaaqday 18-kii bishii May 1919 in ay gooni ka istaagtay kana go'day Soomaaliya inteeda kale, walow aysan weli helin aqoonsi caalami ah. Haddana muddadii ay jirtay waxa ay ka abuurtay deegaanadeeda oo ay maamusho nidaam dowladeed oo soo celiyay sharcigii iyo kala dambeyntii dadka ku nool Soomaaliland, una horseeday inay doortaan hoggaanka dowladdooda. Haddaba si loo xaliyo arrinka Soomaaliland, waxaa jira wadahadallo bilowday 2012-kii xilligii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, socdayna xilligii dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona labada dhinacna isla gaareen heshiis la xiriira qodobo qaar ah oo ay isku muransanaayeen kadib dhowr shir oo ay isugu yimaadeen labada dhinac, walow aanay qodobada la hirgelinin. Markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo 8 Febraayo 2017, walow xilliga ololihiisa kadib uu dhowr jeer ballanqaaday in arrinkan dib u heshiisiinta mudnaanta siin doono wadahadallada Soomaaliland oo uu dhaqaajin doono wax weynna uu ka qaban doono. Haddana saddexdii sane ee uu dalka maamulayay, dowladdiisu ma aysan jirin tallaabo rasmi ah oo ay u qaaday wadahadallada sidii dib loogu ambaqaadi lahaa. Inkastoo dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi madaxweyne Farmaajo, kulankaas oo ahaa mid kadis ah oo aan ku talagal iyo qorsho midna aanan lahayn, aan u gudubno qodobka barnaamijka aynu ku eegeyno. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah aynu ku eegi doonno madasha dood wadaag ee Samadoon ee xarunteeda magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay dood la xiriirta qadiyadda Soomaaliland. Doodan waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Soomaaliland, iyo sidoo kale aqoonyahanno iyo dhalinyaro waxbaratay. Doodan waxaa goobjoog ka ahaa oo ka qayb galay xildhibaanada kale ah Jaamac Maxamed Askar iyo xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, Dr. Xasan Sheekh Cali Nuurna sidoo kale waxa uu ka mid ahaa martida ka qayb gashay doodan. Inta doodan ay socotay waxaa diiradda lagu wada saaray waxa keenay inay hakad galaan wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland, sidoo kale waxa keeni kara in dunida ixtiraaf aysan siinin Soomaaliland oo muddo 30 sano ah gooni ka ah Soomaaliya inteeda kale. Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir waxa uu faahfaahin uu ka bixinayaa fursadaha iminkan furan ee u baahan in laga faa'iideysto si loo sii ambaqaado wadahadallada labada dhinac ee muddada hakadka ku jira. Labadii dhinac ee midoobay 1906 haddaba midnimadii iyo midoobii 1906 dhacay waa uu burburay. Waxaa jirtay 2012-kii in dib loo bilaabay dadaallo badan kadib oo muddo dhowr jeer ah ay labada dhinac kulmeen, iyagoo ku kulmay sidaan filaayo Turkiga, Imaaraadka, Jabuuti, waxaana bilaabay dhinaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladdii kumeelgaarkeeda xilligaa jirtay madaxweynaha ahaa Sheekh Shariif, iyo dhinaca Soomaaliland oo markaa madaxweyne ka ahaa Axmed Maxamed Siinaayo. Dhowr jeer bay kulmeen muddadaas, waxyaala muhiim ahna waa la isku afgartay. Inkastoo waxyaabaha markaana la isku afgartay haba yaraatee wax yarba ha noqotay aanay waxba ka fulin ilaa maanta. Okay, haddaba haddii aynu rabno inaynu bal calal aqal sii aanba qaadno arrinkaas markaa la bilaabay, waxaa muhiim ah oo aadna u muhiim ah in labada dhinac marka aynu ka hadlayno in Soomaaliya iyo Soomaaliland ay wada hadlaan oo midnimo la raadinayo, waxa aad u muhiim ah in la isla ogaado qodobo muhiim ah, kuwaas oo suurtagal ka dhigi kara inay arrinkaas wada hadal ku bilaabmo. Qodobadaas saldhig adag ayay u noqon karaan in la isfahmo oo labada dhinac isla fahmaan. Qodobadaas waxay caddaynayaan halka laga yimid iyo halka loo socdo.
Soomaaliland markay xornimada qaatay 1960kii Juun iyada oo Soomaaliland maanta option u haysata in ay dowladnimo iska noqoto oo maanta dowladaha Afrika ka mid ah waxa iyada oo taas heli kareysa waxay ka doorbiday inay raadiso midnimo Soomaaliyeed iyadan ayaa ka noqotay oo unka oo halkaas ka unuqtay midnimo Soomaaliyeed okay taas markay dhacday midnimadii Soomaaliyeed halkaa ka unuqtay way burburtay maanta wax alla waxaanu ka haynaa ma jirto marka haddaba haddii aynu rabno in wadahadal bilaabmo waa in la ogaadaa wixii dowladdii adkayd ee Soomaaliyeed lahayd ee lixdankii dhalatay wixii burburiyey exactly waa in la ogaadaa oo farta lagu fiiqaa taa marka laisla ogaado waa la isla garan karaa halka loo socdo marka in la qeexo wixii midnimadaas iyo dowladnimadii aynu lahayn fashiliyey ee burburiyey in la isla qeexo weeye sababtii u burburtay iyo cidda burburisay marka aynu leenahay cidda burburisay waa dowlad baan ka hadlaynaa anagu dowladnimadii naga burburtay waxay ku fashilantay iyo cidda halka ay ku burburtay cidda burburisay iyo mas-uuliyadeeda cidda iska lahayd waa in la isla ogaadaa waxa kale oo muhiim ah in dowladda federaalka ee maanta aan joogno aan anuun ka tirsanahay in ay maanka ku hayso ajendaheeda koowaadna noqdo in ay iyadu mas-uul ka tahay in ay raadiso midnimada ummadda Soomaaliyeed oo cidda ugu horeysa ee mas-uuliyaddaas ka leh in ay noqoto dowladda federaalka Soomaaliya maadaama iyadu dalka dowladu tahay mas-uuliyadda cidda ay saaran tahay midnimada in ay raadiso waa dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inay ajendaheeda koowaad noqdaa markasta Soomaaliland lixdankii haddii mubaadarada iyadu la timid maanta waa in halkan laga helaa dowladda federaalka waa inay mubaadaro la timaadaa tii mid la mid ah waxa kaloo iyada muhiim ah Soomaaliland hadday leedahay waan go'aynaa iyo haddii ay midnimo Soomaaliyeed oo ay raali ka tahayba ay rabto waa in iyaduna waxaa muhiima inay ogaato in ay taasi u ka dhalan karto wadahadal ee la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan filayaa qodobada noocaas ah inta aan wada hadal bilaabin haddii la isla garto waxaa la isla laga heshiin karaa oo horena waa loo socon karaa wada hadal midho dhalina waa iman karaa marka intaa la isla garto waxaa ku xigi karaa filayaa in loo sameeyo guddiyo la isla ogol yahay halka laga wada hadlayo qaabka loo wada hadlayo waxyaabahaas oo ka bilaabmaya guddi farsamo in jawi la abuuro oo jawi dhiiri gelinaya wadahadalka in saxaafadu door muhiima ka qaadato kuwaas iyagana waa muhiim waxaan filayaa maanta si guud ahaaneed marka aynu ka hadlayno ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya iyo caalamka waxa ka socda waxa aynu maanta ku jirnaa waqtiga ugu baahi badan lahay midnimo in la helo dal midaysan oo midnimo Soomaaliyeed ku dhisan oo raalli laga wada yahay waa run waddadii laga bilaabay maanta waxaa muuqata in badan aanay waxba ka socon muddadii 3 sano ee ugu dambeysayna wax tallaabo oo horumar aan laga sameyn labadkii madaxweyne Sheikh Sharif wadahadalku bilaabay Xasan Sheikh Maxamuud uu sii waday laakiin maanta madaxweyne Farmaajo ayaa iyo maanta 3 sano uu maanta xilka ku hayay halkii uu madaxweyne hore Xasan Sheikh Maxamuud kala wareegay maanta kamuu bilaabin wadahadalada Soomaaliland taasna waxaa Abdul Abdiraxmaan Sheekh Bashiir waxa uu faahfaahin u ka bixinayaa fursadaha iminkan furan ee u baahan in laga faa'iideysto si loo sii ambaqaado wadahadalada labada dhinac ee muddada hakadka ku jira dhinaca kale xildhibaan jaamac maxamed askar oo ka tirsan golaha shacabka waxa uu ka hadlayaa waxa keeni kara in Soomaaliland ay ku dhawaaqdo gooni sutaag oo iminkan ay ku taagan tahay sidoo kale xildhibaanka ayaa tilmaamay in guulo muhiim ah ay gaartay xukuumadda Soomaaliland 30 sano ee goonida ka ahayd Soomaaliya inteeda kale oo uu sheegay in dowladnimada horumar ballaaran ay ka sameeyeen waxaan jeclaan lahaa anigu bal inaan eegno wixii sababay in Soomaaliland ay dhalato laano marka aynu root causes-ka waxaan dhibaatada maanta taagan waxa keenay markaynu fahanno baynu xalkana raadin karnaa halka waxaan ku arkaa dhalinyaro
dadooda ay yartahay oo intooda badana ay dhasheen intii Soomaaliland lagu dhawaaqay 1919 wixii ka dambeeyay umbalayn maayo qof ka weyn inuu halkan fadhiyo sida xildhibaankii ugu horeeyay sheegay horta nidaam siyaasi ah oo madax bannaan oo dawladda oo Soomaali ay yeelato waxay sameysantay wuxuu sameysmay 1906kii first July oo ay ku midoobeen gobolladii Somaliland British Protectorate oo ka qaadatay madax bannaanida boqortooyada Ingiriiska iyo qaybtii koonfurta ee Talyaanigu u gumaysan jiray nidaam waxaa ka hirgalay ama ka tisqaaday nidaam madani ah ama nidaam ay civilku Talyaan civil administration baa ka taliyay Soomaaliya laga bilaabo 1906kii ilaa inqilaabku uu dhacay 1916kii dawladdii militariga ahayd waxay maamushay Soomaaliya xilliga 1916kii ilaa 1919kii oo ay dhacday dawladdii Soomaaliyeed marka tabashooyin fara badan baa jiray tabashooyinka kama hadlayo dadkii ruuqiga ay dareemiyeen laakiinse waxaa jiray tabashooyin dadkii ruuqiga ay dareemiyeen in dawladnimadii laga xigsaday inaan doorkii ay ku lahaayeen hoggaanka qaranka Soomaaliyeed aan la siinin cadaadis fara badan oo dhinaca dhaqaalaha amniga siyaasadda ah ay dareemiyeen markii dawladdii dhexe ay burburtay 1916kii Soomaaliya oo dhan waxa ka dhacay way kala qayb qaybsantay meelaha qaarkood konfurtan warlords baa gacan la wareegay taladii dhinaca waqooyigana waxa ka dhashay Somaliland Somaliland markii lagu dhawaaqay magaalada Burco 18 May halkan waxa lagaga dhawaaqay madaxweyne ku meel gaar ah oo loo doortay Cali Mahad Maxamed waxaana ka horreeyay USC, SNA iyo SBM iyo SNM waxay rabeen inay maamulka dalka markii siyaasad badan ku xoreeyaan inay ugu la wareegaan marka himiladii iyo heshiiskii ururada hubaysnaa ee Soomaaliyeed ayaa hirgeli waayay marka Somaliland waa hadul ficil ama falcelin ka dhacday wixii Muqdisho ka qabsoomay iyo ku dhawaaqidii Cali Mahdi Maxamed loogu dhawaaqay inuu yahay madaxweyne ku meel gaar ah marka anigu waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo Soomaaliya kala qaybsan ma jirto Soomaaliya waa mid dhulkeedu waa inuu ogaataan taa Soomaaliya waxa ka jira maamulo isdiidan oo dadka meelo kala gidsan ku kala haysta hadday waqooyi tahay waxa jira maamulka Soomaaliland waa political system ku saleysan falsafad uu ku saleysan yahay ay tahay gooni goosad halkana waxa ka jira nidaamyo federaali ah Puntland baa jirta Jubaland baa jirta Hirshabeelle baa jirta Galmudug and so on marka disintegrationka ku dhacay nidaamkii Soomaaliyeed ayay ka turjumaysaa Somaliland dabcan wax fiican bay qabsadeen intay jireen soddonkii sano u dambeeyay oo markaad eegto nidaam dowladeed ayay dhiseen waxay dhiseen muxuu ahaa kala dambeynta iyo sharciga ay soo celiyeen dimuqraasi iyo muxuu ahaa waxay sameeyeen elections iyo doorashooyin waxaasoo dhan markaan eegno after all Somaliland waa qayb ka mid ah problemka iyo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haysta oo ay tahay inayna xal u helno waxaa la isku dayay in la wada hadlo oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ama dowladii ka horreeyay TFG ahayd iyo dowladda Soomaaliland ay wada hadlaan dabcan caqabado fara badan baa yimid laana caqabadaha waxa ka dhalay waxa kow ka ah arinta gooni goosadka iyo midnimada Soomaaliya marna hoos loogu daadigin dadkii meesha isugu yimaanay arrimaha waaweyn arrimaha buu ahaayeen dulqaadisa ay ka hadliyeen waxa ka mid ah tusaale ahaan aviation oo kale waxa ka mid ah dhinaca isu socodka labada dhinac oo kale virusiga iyo burcadeed ay ka hadleen waxay ka hadleen ganacsiga iyo muxuu ahaa tijaarada labada dhinac laakiin waxyaalahaas oo arrinta xudunta waxa weeye unity national unity Soomaaliya ama separation ka inay Soomaaliland meesha ay dowlad madax bannaan noqoto marnaba miiska lama soo dhigin oo lagama doodin marka arrinta kale jirta waxa weeye labada dhinac markay wada hadliyeen wada hadalka wax muassasi ah lagama dhigin institutionalized ah wax muassasi ah lagama dhigin ashkaas halkan ka tagta halkan ka timaada hoteelo
أنكرا إيه جيبوتي إيه دبي سوي ما دبي هاي مركا أنا واحد لا تاعي قاب كود هذا الكوس على بروسس كود هذا الكلوب لابي إيه ده كده قيب قادني إيه إيشوس كي أريمه هل لغو فاقدي إنت بقى ويه قلدناه دكتور حسن الشيخ علي نور أو كم ده أقويه نذا Soomaaliyeed ee madashan dudwadaaga xaadirka ahaa ayaa ku dheeraaday ka hadlida qadiyadda Soomaaliland oo uu sheegay diktoorka inay ku kala aragti duban yihiin qaybaha kala duban ee bulshada waxa uuna mid mid u qeexaya waxa keenay kara in aragtiyo kala duban laga qaato go'aanada xukuumadda Soomaaliland hankeeda uu yahay Soomaaliyeed ee adinkoo ah soo qayb galayaash dadka hanti arinta aan u joogno maanta oo ah qadiyad national issue ah laakiin lagu kala aragti duwan yahay haday tahay wuqooy iyo koofur iyo haday tahay koofur laalu kala aragti duwan yahay waxa kale oo ku kala aragti duwan reer koofureedka ayaa ayaga laftigooda ku kala aragti duwan marka waa adag tahay in la helo meel dhexe oo laga qaban karo oo dood laga furi karo oo aan ka ahayn diwaan u goosanay marka waan u goosanay ayaan ka dhigaynaa centerka oo waa maxay mushkil kasta waxay leedahay meel u ah center oo laga qabto center waxa loo jeedaa qodob dhaxad marka waxaan marka iswaydi macnaha marka waxaan analyze gareynayna anuu go'aan gaari meelo dawlad muhiim ee waxaan nahay dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo iska caadi ah oo private ahay hatta xil dibanadu marka inta joogan the apart of the intellectual discourse rugrugida aqliga ayay ku joogan go'aano iyo oo kasoo baxaya inta oo baarlamaanka la geeynaayo ma jiraa because we attended an informal meeting marka waxaan la dhil gareynayna statement ah waanu goosanay iyo mid kale oo ka soo horjeedo ah midnimada Soomaali waa muqaddas marka statement guys waanu goosanay sidii laga yiri lahayd iyo midnimada Soomaali waa muqaddas oo laba extreme ah macnaheedu laba geeso kala fogaa jiraan marka waxa la rabaa in la isticmaalo aqliga oo xal laga gaaro ama test lagu sameeyo labadan aragtiyood waanu goosanay iyo midnimada Soomaali waa muqaddas labadaas jumlo sidii laga yiri lahaa sida iska caadiga marka uma maleynayo kulli arday waa tiin laakiin ma garanay inaa soo dhigateen political science inkale laakiin waxa iska caadi statement marka la analyze gareynaa afar xaaladood ayaa lagu analyze gareya inaad dhahdid waxa wax jira ma oo iska turti ignore wax jira ma oo dan soo baqadin ba inaad dhahdid waa wrong waxba ka qaldan elements qayb kamid ah qaldan maybe qaybna waa saxanta saddex inaad dhahdid statementiga sidoo yahay u aqbalay iyo inaad dhahdid statementiga waxaan ku sameynaa assessment waa qiimeyna afartaas oo qaybsa hadii aad mid sanad keen kartiin maanta inaad keentii waa fiicnaan lahayd buwaqta cilmiga siyaasadda aan leedin ku dar lahayd haddaad mid kale aad keentiin waxa inaad ignore grace oo aad waxba ka soo qaadin in wuxuu ay wax jiriyihiin laakiin khald uu ku jiro inay sax yihiin iyo inaad inta bago aan kaas qaadan oo dhahid maya waa qiimeyna assessment marka ka u dambeeya marka hadaan su'aash isweydiino oo dhahno minimada Soomaali waa muqaddas macna ma la yaa dhihi kar of dhihi kar ma jiro waanu goosanay waxan macna ma la yaa dhihi kar lama dhihi kar
من من الصومال دول مقدس وقالت يا ديك افديك رمجو ما اذن غوسن حدد بهدي سؤال اكورتال وكان واتاغن هوا فكت اكورتال اذن اقبلات نا سيدكم ما اقبل كرم لانه وحبوب مسوسو انا مركه وحين نقنيسا مركه ان كسمينا مركه اسسمنت مركه قيمين wax marka marka la qiimeynaayo marka waa inaad weelaysid ama aad si ayna wax kaaga dhumin waxa dhawa inaad darfaa ka xirti marka waxa marka waxaan joognaa xageen joognaa burcan joognaa gormaan joognaa 17kii abril may 1990 meeshan yaa fadhiya wax garad ka tirsan gobolada Luqoyi go'aan maxay ku gaareen waa goosanay maxaa ku kalifay dhibaato ay tirsanayeen iyo hadda xaqiiq wax maraayo marka waqtigi iyo goobti iyo go'aankii already waa clear waxa soo qabanaya ma jiraan waxa kaliya oo jira marka what was the road course yaani maxaa go'aankaas inuu soo baxo maxaa course gareeyay waa kii hadda la sheegay marka marka go'aankaasu saas inuu noqdo waxa course gareeyay wixii ka horeeyay oo ah dawladnimadii Soomaaliya inay marin habowday maxay u marin habowday waxay u marin habowday waxay ka leexatay wadada qaanuunka macnaheedu ma aha dadka waxay ku doodaan reer Waqooyiga nasiibka ama sheekhi ay ku lahaayeen dawladnimada ma helin ma sidaas ma dawladnimadu kama jaha wareerin ama sheerka ama waxay qaybtay ku lahaayeen reer Waqooyiga kaliya ma weyn ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa waayay Waqooyi koofur waxa ugu horeeyay wixii la waayay dawladnimadu waxay ku dhisan tahay heshiis bulsho oo ah dastuur dastuurkii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo dadka xuquuqdooda ilaalin lahaa siyaasiga ah haday tahay xuquuq siyaasadeed xuquuq dhaqaale xuquuq bulsho haday tahay reer Waqooyi haday tahay reer Waqooyi bari haday tahay gobolada dhexe haday tahay Banaadir haday tahay gobolada Koonfureed ayaa meesha ka baxay waa dastuurka Soomaaliya dastuurkan hadda kadib waxaan u bixinaynaa heshiis bulsho heshiis bulsho meesha ka baxay markuu meesha ka baxay niman asgar ah ayaa meesha soo buuxiyay nimanka asgarta ahaa ma qof Soomaaliya oo xuquuqdii uu siiyay dastuurka Soomaaliya ama constitution-ka Soomaaliya uu siiyay qof Soomaaliya oo heesta ma jir maya dadka Soomaaliya oo dhan ay bilaa qasteen Waqooyi iyo Koonfur qof ay ahsaan u sameeyeen ma jirto laana xuquuqda iyo milkiyadda lahaanshaha dalka oo dastuurka marka waxa la rabaa inaan ogaano dawladnimada marne dawladda ayaa dalka iyo dadka iska leh marne dadka ayaa waxay iska leeyihiin dawladnimada iyo dalka dadka Soomaaliyeed marka ayagoo dalkooda iyo diintooda iska leh iyo dawladooda iska leh ayaa niman askar ah yimid xukunkii ay xoogeen qaanuunkii fash ka saareen waxay u bedeleen dawladnimo oo leh dadka iyo dalka iyo diinta intii mana waa fasahaadiyeen diintay fasahaadiyeen dalkii siyaasadday fasahaadiyeen dadkii fasahaadiyeen marka the real problem of Somali's politics ma ahan kaliya Waqooyi iyo Koonfur ee wuxuu ahay the whole system ayaa halaabay haddii political system ka u jiri lahaa oo siyaas oo dadka Soomaali ay dalka lahaan lahaayeen reer Waqooyi bari gobolada dhexe gobolada Koonfureed dhammaantood waxay dhihi lahaayeen ama ay xaq u lahaan lahaayeen inay ku helaan heshiiska dadweyne haddii la dhaho gobolada Waqooyi xaqooda ma helin gobolada Bay iyo Bakool xaqooda ma helin Soomaaliya waxay leedahay 115 general hal janab bisii kulaayeen gobolada oo hadda la dhahay Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay lahayd 145 diblomaasi
goboladan oo la dhaho south west hadda la dhaho koonfur galbeed hal xabay ku lahayd soomaaliya waxay lahayd 18 gudoomiye gobol gobolada la dhaho south west hal xabay ku lahayd ayaga soomaali ma hamiya xaq ayaga ma lamiya marka cid kasta oo soomaaliya ayaa xaqda iyo xuquuqdii ay lahayd ayaa weysay laakiin hadda ku soo laabano reer qoyi waxaa dhici karta inay dad ku doodaan reer koonfureedka adoo ka dhiciisin adanka idintaal annaga xaqeena yaan rabnay haddaa rabtan adinka isdhaca reer koonfureed ma isaas maaha aqal dhinac ka gubanaya haddaad ku jirto waa ku gubanaysaa qof badbaadaya ma jiro marka waxaa la rabaa marka waxaan samayn doonaa qiimeyn aan ku qiimeynayno wixii dhacay in la iska hilmaamo oo la ignoor gareeyo inay khalad tahay inay sax tahay iyo inay u baahan tahay qiimeyn wareegga labaadan qiimeyna ood arki doontiina si fiican kuraasta waxajista odayaasha qiimaha badanow meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan waxaan idin leenahay nabad weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka ah ee madasha doodwadaaga ah ee samadoon oo magaalada muqdisho lagu qabtay